waxaan la soconaa maanta dalkeena in dagaal xun oo bariga ka socdo laascaanood ka socda uu jiro waxaan la soconaa wadankeena in dhaqaale xumo badan iyo sixir barar uu ka jiro waxaan la soconaa in wadankeena fakhri iyo gaajo ay ka jirto waxaan la soconaa wadankeena inuu ka jiro khilaaf siyaasadeed oo soo bilaabmay dabayaaqadii 2022-kii ilaa haddana taagan oo aan xal loo helin su'aashu waxay isweydiintu tahay lix sano oo muuse ina xukumayay maxaa dhacay waxaa muuse lagu wareejiyey lix gobol oo Soomaaliland ah oo nabad ah waxaa muuse lagu wareejiyey dad walaala ah oo reer Soomaaliland ah waxaa muuse lagu wareejiyey dal aanay ka jirin duruufo ama xaalado abuuri kara jabhado sida ay taariikhdu ina barayso aqoonta iyo daraasaadka cilmigiina ay noo sheegayaan marka ay dawladdu sharciga dhowri weydo marka dadka la iska xiro marka dadka in la iska dilaa ay fududaato marka la diido in doorashooyin la qabto marka wax wada lahaanshaha la diido marka talada la diido marka wada xaajoodka la diido marka haldoorka dadka dalka la dhageysan waayo marka hal qof uu doono in sida uu isagu doono dalka loo xukumo waxa xaqiiqa ah in la raacayo jidkii burburka iyo jabka lix sano oo aan la noolayn talo xumo waxay inoo dhashay maxay inoo dhashay weeyaan su'aashu talo xumadaasi waxay dhashay dagaalka laascaanood ee caruurteennii ku qaxday ee ku darxumootay ee dadkeennii maalin kasta ku dhimanayaan dhinac walba ee sumcaddeennii ku baabaaday ee rajadii aan aqoonsi ka qabnay ay ku hagaastay talo xumadaasi waxay inoo dhashay inaad aragto dad is-urursanaya oo leh jabhad ayaanu nahay galbeedka Soomaaliland ayay hore uga dhacday bariga Soomaaliland ayay hore uga dhacday maantana waxaa la sheegayaa inay gacan libaax ka jirto talo xumadaasi waxay inoo dhashay in dadkeennii qaybsamo oo kala fogaado talo xumadaasi waxay nuglaysay dowladnimadeennii iyo wadajirkeennii annagu intaas waa hadlaynay waxaan lahayn waar dalka shuruucdiisa ha la ilaaliyo waar dalka yaan dadka yaan la kala qaybinin waar dalkan xoog laguma haysan karo ee doorashooyin ha la qabto waar dadka xadhigga dilka cagajuglaynta ha laga daayo laakiin nin wax isbiday ayaa diiday hadalkaas iyo taladaas annagu waxaanu shacabka Soomaaliland u sheegaynaa nabad iyo wadajirka inay ilaashadaan in aan ka fogaano wax kasta oo nabadgelyadeena dhaawacaya inaan dulqaad muujino oo samir yeelano annagu nabadda iyo wadajirka ayaanu ku baaqaynaa taasaan u aragnaa in meel lagu gaadhayo maanta dalkeenna dhib aanay xukuumaddaasi sabab u hayn kamay dhicin mana muuqato inay ka dhici doonto dhib aanay xukuumaddaasi sabab u hayn waxaan ku soo gabagabeynayaa halka deyr waqtigu dhigo ka daraa u magac bixin waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121